ديسي لغو سوء علين هادبا والغو بشاقيا مركو رايستو لسكو سوء علي كي يالا سوء غدو والغو دفانا يا هادي كرا ساسو كتريا عذاب كاسو كتري دون وفكي سلاة كهور ده سيدا سامان تلو لدع دون سيدو نبي بشاق عليه الصلاة والسلام ساسو كسو عن دون سيدا با إلهي عذاب كمركو كوري ده جهنما او هلبكو أوب بسلاادو او هلبكو كبابو او بحلوبو هلب عصب هاد باللوغو سو ساري حق الله لغا سو ساريو مركو قبتو مدو بادو هلب عصب لو سو ساري سيو عذاب كادو درميو كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ويقول الله سبحانه وتعالى قفكي بيانت شيقي جري لابد الدام بالله الله عندوناه قداد كان لقود جندونا اندهين قداد كان لقود جندونا ayadoo maanta la suurayo biraha sida hilibka la suro oo kaleetaha qadaadka saas loogu dilaacin doona marka sankiya la dilaacin doona qadaadka loo dilaacin doona isha la dilaacin doona qadaadka loo dilaacin doona sidii oo markii hore beentiisu ay ugu faaftay adduunka dadka ugu dhaxfaaftay oo kale sidoo beentu qofku sheegaya dadka ay ugu dhaxfaaftay oo kale dad baa banaysteen oo maanta ka dhigteen inay tahay wadiifa oo kale waa diyaaye oo kale tii waa siyaasa iyo waa politics iyo qofkan hebel maanta kaarkiisan gubaya iyo maanta markaysa waxaan ka gubaya maanta sumcadiisan gubaya iyo xaqan ka dhacaya iyo warana asagu dhihin loo soo alifa iyo amalana ku dhaqaaqin loo soo alifa iyo ma 24 ka saac lagu shaqeeyo maxaa ku xig doonahay arma on daftarkaas aad gacanta ku haydaa adigu aad qoraha amalkaaga mayd soomaaliyeed qori mayd سوف سلسور دقي ما يقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ما حق دونت نعم ما أنت ماركيسا إلهي با سبحانه وتعالى قفل بكتاب كيسا لقد بكيني بنتو فافين يولشل لها وادي عايت أو كفى فين يهبل كشيق هبل كشيق ودتك كقب وكاركيس وقب وكاركيس وقب وعنباري وساتا كدق أولها محاكو حق دونها طبعا عمل كيس حسنات كالله سو قاضي ولا قسين هدو حسنات وين سيئات كيس لا غاري ولا كذا لا قساري ونارته هذا نقل بالنبي عليه الصلاة والسلام وها أقول حن ما أنت إنه وقفك كدك تو وظيفة أو ما أنت ماركيس كدك تو سيدا سي أو يري هدو ما أنت أرنت أنا هرجلني أو كليته وإعلام كيو وبنت أصلا كشقين يعين كاسو كلت أنا هرجلني أو كلا هاو قاعدو سيدو بنتي سو أفا فينا يو دتك وقول حفا فينا يو إنه إلهي سيدا أبو أبا القدي دون سبحانه وتعالى بين عليه سيدا سأل الله دقمي خبذا كي عون جرنا حارانتا يسوحتك كي عون جرنا سيدا سأل الله دقمي أقوانتا كي عون جرنا مالكو سيدا سأل الله دقمي كوي سلاة دكتك جرى سيدا سأل الله دقمي هوين كي أو زنا دكو دقمي جرى ناسها براها كلاليتا اللو قلين أو مركاس اللو علق دون جهنم دحديده وحا مانتا اللو حبس دون نمان كي زانيين تها ين هوين كي زانيات كها tanur ka sida muufaha lagu dubo oo kale to oo aad u kulul baa lagu dhaxridi doonaa mar ka soo booy doona marka aad lagu noqon doonaan leelata isra' wal mi'raj baa nabiga la tusiya alayhi salatu wassalam waxa kale oo laga sii cadaabi doona mahallul ma'siyah ya laga cadaabi doona farjiga laga cadaabi doona adab bay maanta kale kulbi doona nabiga waxa uu waa asafil meelaha hooseeya aad looga cadaabi doona bi nabiga alayhi salatu wassalam waxa lagu sallidi doonaa oo ilaahay uu ku sallidi doonaa farax bay iyagu ka raadinayaan markay zinada ku dhacayaan oo sida ay sameynayaan wuxuu ku rid doonaa hammi iyo ghammi iyo xusni iyo aalaam nafsaaniya aan ka soo noqonin oo aad u xanuujido ilaahay adduunyadana ku sallidi doona qofka zaaniga ah aakharan ilaahay muumtaas uu beerka u gelin doonaa zaanigu marna kama baxa la yiraahdaa maxayele waa inay diintan cabaystaan daa'iman maxayele diintu way ka celinaysaa mar hadduu wadiifa ka dhigtaana waa inuu diintan cabaystaa marka kama baxabaa la yidhaahdaa waayo mashquul buu ku yahay arrinta iyada siduu cibaadadii rabbi uga mashquulay oo xaaraanta u banaystay yow ilaahay hammi iyo ghammi iyo xusni iyo alam nafsaaniyo ilaahay beerka u geliyaa siduu markii horeba naftiisa uga mashquulay oo salaadii uga mashquulay inuu ciyaaro oo maanta turub ciyaariya iyo qaad u fariisaya iyo balaayo kala wadaya iyo khamro ka aadiya iyo suuqa wareegaya iyo musalsal fiirsaya iyo TV hor fadhiisaya iyo donad fariisaya sheekada ku dhameeyaaba soo cibaadada ilaahay iskaga mashquuliyay buu ilaahay ugu mashquulin doonaa balaayo kale aalamtas marka naftooda ayay aad iyo aad u dhibi doontaa ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala حيوانات بلايو كسل دونا أبي سوين إيه تحريال بو إلهي كسل دونا جركو دو كسل دونا قبرك دحيس
ayadoo adduunyada ay hama ay ku sugan yihiin dhibkaas oo aakharana ilaahay taa ku soo abaal marin doona sidaasay ku jiri doonaan ayadoo ay cuni doonaan wax alla waxaas sixiriyaal iyo balaayo iyo xayawaanaad ay cuni doonaan qabriga ugu jiran ku cadaaban yihiin yow ilaahay intaa ku joojin maayo cadaabkoode hayaatadii barsakhaa dhammaan doonta intay laagtaana ma naqaan nolosha marka qofku intuu nuur yahay maxduuda waa la qiyaasi karaa runtii qofkii cirkaas u boodaa boqol sano qofkii dhaafaa la yidhahda waa cumriyey laakiin boqolaal sano iyo kumanaan sano uu fadhin doono qofku meesha marka noloshu wax yar maa markaas haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanada faraha lagu tiriyay ay tahay taasuna aanay xisaab lahayn sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maah marka xayaatu dunyaa in la yidhaahdo way istaahishaa markaa ama hal lidanaan ha ka timaado ama dhowaanshaha ka timaade ilaahay markaa wuxuu soo daadin doonaa roob cad oo sida shahwadu ay u caddahay u cad buu soo daadin doonaa ilaahay subxaanahu watacaala oo adag ka maniy rijaal afartan maalmood bay di'i doontaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo bixi doonaan dadku qubuurtoodii sida ay geedka iyo cawsku uga soo dhashaan dhulka oo kaleeto yay uga soo bixi doonaan qubuurtii oo kaleeto markii ay maanta soo buuxsanto oo waqtigeedii la gaaro waqtulwilaada ay joogaan yow ilaahay wuxuu amri doonaa israafiil inuu afuufo markaas kolkaasuu nafqadii hore soo afuufi doona markan saddex nafqo ayaa isku daba xigi doonta nafqatu alfazac iyo nafqatu alsacq way dhiman doonaan iyo nafqatu albacth ayaa isku xigi doona marka ilaahay subxaanahu watacaalaa israafiil buu amri doonaa inuu afuufo markaa nafqatu albacthigii oo tii ugu dambeydoo saddexaad ah markaasay soo bixi doonaan dadkii faidaa hum qiyaamun yanburuun faidaa hum bisaahira ardada korkeeda iyagoo taagan bay arki doonaan mu'minkii markaa ilaahay buu uga shukrin subxaanahu watacaala isagoo ilaahay caabudaya ayuu soo baxayo xamdihi ayuu soo bixi الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور سقوله هو يقين سن شلي مركو الدنيا جوغا يقين سنة إنو دمان أيو إنو قبورها مدفر دين دونو مؤمن أو يهو إلهي واسعي جنة أو داقة دكار كي يسوغي إنو قالي دونو ومانت أمر كي أصابحي سقو قرن يصابحي أو سداله الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور سقوله صباح يا مؤمنك وأما الكافر يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون سقوله سيدا أرانا يا صباح يا قالكينا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هلاك يجي أنا قصو صاري ماشي نكجرن طبعا مرقد يؤتها مركي الله في عذابك وكجري قبرك دحديسة waxa uu naarta la kulmay markii loo eego marqad bay u tahay meeluu hurday camal bay u tahay laakiin hurda ma jirin xagga hurda ma jirin sidaba jannadu ay ugu tahay janno markii loo eego qubuuraha waxa ku sugay saasuu la imaan markaa markaasaa lasoo kaxayn khalqigoo dhan yaa allah xufaatan curaatan ayaga oo wada qaawan oo cagacad bay soo bixi qurlan oo wada buuriya qab ahay soo bixi buu yihi naf kastana ou kaxaynayo saa'iqun yasuuqahaa wa shahiidun yashhadu calayha mid kaxaynaya ayada oo mid walbaba ou kaxaynayo malaggii ou kaxaynayo dafterkeeda haayey maanta ku markhaati lahaa ayada dadkiina isugu jiraan mid faraxsan sida mu'minkii iyo mid maanta ma arkaysaa thubuur iyo halaag iyo balaayo la qaylinaya mid qosliyi mid ooyeye ayagoo iskugu dhex jira wa xaqan wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu lfajara waynu aqriyaynaa laakiin dheg uma dhigno waynu xafidaynaa laakiin dheg uma dhigno waxay nala tahoo kaleto waxaynu soo dhaafnay waxaynu soo dhaafnay oo kala yay nala tahay laakiin sidaasay ku imaanayaan oo xaqiiqa wallah sidaa ilaahay u leeyahay ku imaanaysa runtii
marka wajiyalna iyagoo faraxsan bay iimaan oo naadira ah ay iimaanaysa ilaa rabbiha naadira wujuhun yawmaidin baasira tadunna an yufcala biha faaqira saasay ku iimaanaysa.